qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Oodweyne oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Oodweyne ayaa waxay shaaciyeen inay iskaga baxeen xisbiga muxaafidka ee kulmiye isla markaasina ay ku biireen xisbiga mucaaradka ee wadani xildhibaanadan oo kala ah xildhibaan Ibraahim Maxamed Nuur Dhirqeeye xildhibaan Saleebaan Maxamed Faarax Fartaag iyo xildhibaan Cambar Rowshe waxaan hadda maanta ku cadeynaynaa inaan ka soo baxnay xisbigii kulmiye oo aanu u soo wareegnay xisbigii wadani sababaha aanu uga soo baxnayna waxaa ka mid ah annagoo dib ka faahfaahin doonaa waxaa ka mid ah madashii habeenkii dhoweyto doodda ay ka soconaysay muuse biixi markii heesta calanka loo kacay salaanti gacantiiba uu digtoonuu galo madashii musharixiinta kale lama mid ahayn taa lafteedu qiimeynteeda aan loogu qiimeynay muuse inuu digtoonuu ku jiro oo hadhowna u caalamka wax nooga doonin waanu ku qiimeynay su-aalihii la su-aalayay ee siyaasadda dhaqan dhaqaale ku saabsanaa iyo siyaasadda arrimaha dibadda muuse wuu ku fashanma sidaa darteed cabdiraxmaan baa ugu hal cadaa oo ugu su-aalo wacnaa cabdiraxmaanse waxaan ku fadhinaa xildhibaanadii golaha deegaanka ee degmada Oodweyne maanta oo ay taariikhdu tahay 12-kii bishii tobnaad waxaanu halkan ku shaacaynaa inaan ku cadaynaynaa annagoo saddex xildhibaan oo ka tirsanaa xisbiga kulmiye muddo dheer lala soo shaqaynayay siyaasadda xisbigaana taabacsanaa aanu ahayn waxaanu maanta go'aansannay inaanu u cadayno bulshada Somaliland gaar ahaan shacabka reer Oodweyne ee lasoo doortay in aanu iska casilay xilkii aanu ka haynay iyo xubinnimadii aanu ka ahayn xisbiga kulmiye oo aanu uga baxnay xisbiga kulmiye uguna biirnay xisbiga la yidhaahdo wadani asbaabo fara badan siyaasad murugsan oo bilaa itijaah oo aan kursiga ku hormooyaanay macno kale iyo xidhiir kale lahayn waa asbaabta koowaad asbaabta labaad waxa weeyaan ummaddii jamhuuriyadda Soomaaliland midnimay samaysay midnimay muujisay xusbi bay isugu tagtay inaanu midnimada dhaawacno waxay noqonaysaa arrin foolxuma xubno golaha deegaanka degmada Oodweyne kala mid ahayn xisbiga xaakimka kulmiye muddo ilaa saaimaka waxaanu halkan ka cadeynayaa inaanu xubnimnimadii xisbiga iyo taageeradii iyo xubigaanu hanay intaba inaanu ka digarfogolnay oo aanu u digarfogolnay xisbiga la yidhaahdo Wadan waxaa intaa ay raaca oo sababay haddii aanu nahay xildhibaanada annagaan iskale beegin waxaan u aragnay xisbigii waxaan bulshada u danahayn xiriir la-aan xurmala-aan sidaa maadaama hamitaa ka weyn anigoona filagaanta kale geysanay waxaanu maanta oo bishu tahay 12-kii bishii tobnaad si buuxda ugu wareegay ugula digarfogolnay xisbiga Wadan xildhibaanadani maanta ku soo biiray xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa ka mid ah xildhibaanadii ugu codadka badnaa degmada Oodweyne Sabaad Cali Axmed wararka xogta biyaha telefishinka caalamiga Star magaalada Oodweyne.